sida aad la socotaan caawa waxaa weerar gaadara ah lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore hotel maa'ida waxaana weerarkaas ku qaaday ciidamada madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday isagoo amar cad ku siiyey in hoteelkana la weeraro madaxda ku jirtana lagu laayo arrintaas ayada ah waa cambaaraynaynaa waa arrin aan u aragno inuu yahay isku day dil waa arrin aan u aragno inuu yahay kicin xaalad colaadeed waa arrin aan u aragno inuu yahay waddankaani in dib loo celiyo oo meeshii uu ka yimid iyo meeshii laga keenay lagu celiyo laakiin arrintaasi waxaan rajaynayaa inaysan madaxweyne farmaajo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday isu u suurogeli doonin shacabka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeedna aysan marnaba ka aqbali doonin waddankaani sida uu asaga ka doonayo oo ah in dib loo celiyo oo dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo baabi iyo dib loogu celiyo diktaatooriyad iyo caburin dib loogu celiyo shacabka soomaaliyeed iyo iraadadooda iyo rabitaankooda la jujubo oo la caburiyo inaysan shacabka soomaaliyeed ka aqbali doonin rabitaanka shacabka cid ka adkaan karta ma leh doonista shacabka cid ka adkaan karta ma leh shacabku isagaa cid walba ka sarreeya sharciga ayaa cid walba ka sarreeya madaxweyne farmaajo wuxuu madaxweyne ku noqday sharci wuxuu madaxweyne ku noqday dastuur dastuurkii iyo sharcigii uu madaxweynaha ku noqday ayaa laga doonayaa inuu ilaaliyo hadduu ilaalin waayana dee waa dhibaato aad iyo aad u weyn waxaan ka rabnaa shacabka soomaaliyeed oo isku diyaariyey inay berri dibadbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda ku cabirayaan dalka sida loo maamulayo iyo sida lagu dhaqayo inuusan sax ahayn dibadbaxyadii ay rabeen inay sidoodii ay u jiraan oo ay u soo baxaan oo ay cabiraan macaawa waxa dhacay inay aad iyo aad uga xun yihiin inay cabiraan taangiyo iyo ciidamo iyo hub intaba shacabka awooddiisa iyo rabitaankiisaa ka weyn waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed kana codsanaynaa inay berri dibadbaxyadii sidoodii ay u soo baxaan ee dareenkoodii iyo maaragtay rabitaankoodii inay cabiraan inay ka xun yihiin kana dhiidhinayaan wixii dhacay caawa inay muujiyaan ayaan rabnaa annagana sidaasaan maaragtay diyaar u nahay hormuudna u nahay saacaddan hadda aan hadlaynana aan maaragtay diyaar ugu nahay